guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa ilaa hadda aan ku dhawaaqin natiijadii doorashada. Xarunta guddiga doorashooyinka waxaa lagu arkayay siyaasiyiin iyo culimo oo horkacaya Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland, kuwaasi oo kulamo la qaatay guddiga doorashooyinka iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiyada. Waxaana siyaasiyiinta iyo culimmada ujeedkoogu ahaa in natiijada doorashada hore loogu dhawaaqo iyadooba ilaaheen ay ku qanacsan yihiin dhinacyada ku hirdamaya kursiga aqalka madaxtooyada. Siyaasiyiinta iyo culimmadani markii ay ka soo baxeen guddiga doorashooyinka oo aan isku dayay inaan arrintani wax ka weydiiyo kulankooga, waxay ku qaabsadeen inaanay hadda arrimahani ka hadlaynin, balse qaarkood waxay si hoose ugu sheegeen in odayeyn ay ka dhex bilaabeen xisbiyada iyo weliba guddiga doorashooyinka oo xisbiyadaba ilaaheen qaarkood ay ka cabanayaan tirinta codadka sanaaduuqda. Dhinaca kale, culimaawdiin kale oo Hargeysa ku hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in ammaanka la ilaaliyo sida oo kalena lagu qanco natiijo kasta oo ka soo baxda guddiga doorashooyinka. Bulshooyinka reer Soomaaliland aan halkan uga gudbinaynaa kelmad naseexa ah oo diinteena Islaamkiina farayso, taasoo ah ilaalinta wadajirka iyo walaalnimada dadka Islaamka dhexdiisa taalla, iyadoo Amiirulmuuminiin lagu dhawaaqi doono oo kii Ilaahay u gartana uu noqon doono, ayaa waxaan rabnaa ummadda bulshadaan gaarsiinaya dadka Islaamka ah. Waqtiga uu soo baxo Amiirulmuuminiinka Islaamka ee Ilaahay soo saara waa in ay noqoto labada dadku ay isdejiyaan, dadku deganaanshooda ilaaliyaan, aan buuq iyo qaylo laisla dhex qaadin. Ilaahayna wuxuu amray in la adeeco Amiirulmuuminiinka Islaamka ay soo saaraan dadka ahlulxiqli walcaqdi, dadka inta waxgaradkii cidda ay soo xulaan ee labada bulshada loo soo gudbiyo waqtiga ay soo saara lagu dhawaaqo. Waxaan ummadda u sheegaynaa in la adeeco ayay diintanina faraysaa, kama qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha waadiicu rasuul waulil amri minkum. Ilaahay baa leh in alla la adeeca ugu weyn oo rabbiga cadiimka koonka abuurabaa adeecista weyn xaqu leh, iyo rasuulkiisa maxamed sallallahu calayhi wasalam ulul amrigana in la adeeco ilaahay baa amray, mas-uuliyiinta madaxda muslimiinta. taas hadilayna amriya dhammaanteen waxa weeyaan adiicu llah ilaahay subxaana wa tacaala adiicu llaha waadiicu rasuul waulil amri minkum fain tanaazactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. ilaahay adeeca, nebi maxamedna adeeca, madaxdana adeeca baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. mar walba ciddii madax noqotay islaamaynu adeecaynaa. markaa nabadgelyada nebigu calayhi salaatu wasalaam allahuma ahlo bilamni waliimaan, iimaanka iyo amniga, amnigaa la horreysiyey. haddii amni la waayo iimaan ma jirayo, xalaal iyo xaaraan la kala eegi maayo, waa la isnacayaa, waa la isboobayaa. walaalayaal, waxaanu dadka shacabiga reer Soomaaliland ku taakiidinaynaa oona aad iyo aad ugu adkaynaynaa oona walaalayaal idinka codsanaynaa in nabadgelyada la eego oo marka lagu dhawaaqo qofka loo hambalyeeya ee madaxweyne noo noqonaya la wada hambalyeeyo. waxaanu idinku baaqanaa waxa weeyaan meel kasta aad joogtaan in aan meel walba waxaa leedahay bulshada hadday meel kuwada nooshahay dad iska safaha un caqli walaxlaam la yidhaahdo caqligooda uu gaaban yahay oo wax iska tuurtuuri karo oo wax rabshi karo oo been loo dhiibo oo suuqa geli karo oo dabeedna dadka yar rabsha ama dadka yar kale ee marka kale eriya. waxaasoo dhan waxa weeyaan waynu iska ilaalinaynaa, waxaanu sugaynaa wax weyn amnigeenna, waxaanu sugaynaa in nin weliba gurigiisa nabadgelyo uu ku hoydo, waxaanu sugaynaa carruurteena inaan takhawuf iyo iscaaj lagu abuurin. Batri Koosaar Maxamuud, telefishanka Aerial Hargeysa.